بسم الله الرحمن الرحيم سود وادا صاحبي يالك سود وادا مركلة كلا ومهمة كنوس لابسن وحيابي ساقر ريس عادي وجود بي قيب قيبتان وحربا إنهم كقولوا وداجو دمان وحيابي ساقر ريس عادي لصودا في حالته آد بيو عكران تهيب إم سجن تلا يالك وقرا عم عاصمة دوا إسرائيل ترى ذا كا لجا جبي كإسرائيل أفرى لباتن كساعي في ولا صوب بندقي saldhigga muhiimka ah ee ciidamada israael gabi ahaanba laga burburiyey ee ku yaalla dhinaca xuduuda lubnaan maxaa ka soo kordhay dhinaca khasaaraha shacabka falastiiniyiinta dhaawacyada laga qaaday magaalada khaza ee la gaarsiiyey e gudaha dalka turkiga tiradooda rajada madaxweyne baiden uu ka qaba in la sii daayo maxaabiista iyo qodobo kale oo muhiima soo dhowaada mar kale ka mid noqon saaxiibadeenna maadaaahadii aan ku horumarno maanta dagaal aad u qaraar ayaa waxa uu ka dhacay gudaha marinka kaza gaar ahaana dhinaca wqooyi ee magaalada waxaa lagu waramaya dagaalka xoogiisa in uu ka dhacay xaafadaha al-nasri sheikh ridwan wadada la yiraahdo xaafada bayd xanuun iyo deeganka lagu magacaabo talalxawa dhammaantood xaafadahaasi si toos waxaa la sheegay inay ugu dagaalameen cidanka ira iyo cidana iskacabinta falastiniyinta dagaalkaas oo la sheegay inuu ahaa mid aad u xoogan marka loo eego dagaaladii maalmihii la soo dhaafay ka dhacayay magaalada khaza gaarhane dhinaca waqooyi mas-uuliyiinta u hadlay dagaalyahanada iska cabinta falastiiniyiinta ayaa si cad waxay u sheegeen in halkaasi taangiyo badan oo ciidanka israaiil ay lahaayeen ay ku gubeen sidoo kalena meel bannaan ay ku heleen ciidanka tirsanaa kuwa milatarigaee israaeil halkaasina ay ku dileen aan marka hore soo koobno cisbitaallada iyo waxyaabaha kasoo kordhay agaasimaha guudda xarumaha cisbitaallada ee ku yaala marinka kaza maxamud zakuud ayaa waxauu la hadlay telefishinka al-jaziira wuxuu yidhi israa'iliyiintu waxay bilaabeen inay cisbitaalka dhexdiisa a ku toogtaan dadka dhaawacyada ah iyo kuwa xanuunsan maalin kastana waxa uu sheegay in mid iyaga kamid ah uu ku dhinta gudaha cisbitaalka لابب بقول لحدا اي افر روح ايو شيغي او داوعي هاليسا قبا ان لا ديغي حرونتا عافماد اي عالشفة او داعدا دن كا اي قلبيد اي مغالا دا خزا واحنا ان تاسو كدري سودو ما انتا حسو غوين انو كا داعي هدي انو سو لابنو داقال كا ما داعي xisbullah dhankooda waxay ku dhawaaqeen inay burburiyeen mid ka mid a saldhigyada militeri ee ciidanka israael muuqaallo la soo bandhigay oo baraha bulshada lagu baahyay ayaana muujinaya burburka baaxada leh ee ka muuqanaya saldhiga ciidamada isra'il ee baranid lagu magacaabo xisbullah waxay sheegeen in maanta ilaa ku dhowaad afar gantaal oo isku xixigay ay ku garaaceen saldhigga ciidanka cirka israaeil ee barnet lagu magacaabo si dhammaystiran ayaa saldhiggaasi loo burburiyey waxaana ay tilmaameen in howlgalkuu u muuqanayo inay kusii ballaariyeen deegaanada dhinaca xuduudda ee israael lama shaacan ilaa iminka tirada rasmiga ah ee dhimashada duqaynta saldhiggan laakiin aynu eegno maxaa sidoo kale caawa ka dhacay talaafiif iyo magaalooyin kale ee israaeil dagaalyahanada iska cabinta falastiiniyiinta ayaa caawa gantaaladii ugu badnaa abid waxay ku garaaceen magaalada talaafiif iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha israael sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinaya tirada gantaalada ah ee laga diray dhinaca marika ghaza kuna wajahnaa magaalada talaafiif iyo magaalooyin kale seeriga digniinta ayaa magaalooyin badan isqabsaday warbaahinta israail ayaa baahinaysa gantaaladan in ay u qiimayn karayaan marka la eego soddonkii maalin ee lasoo dhaafay gantaaladii ugu badnaa in ka badan boqol iyo labaatan iyo sagaal xarumood oo kala duwan oo ku yaala gudaha israael ayaa mar qura seeriga digniinta dhawaajiyey waxaana seeriga digniinta ay ka dhigan tahay ugu yaraan inay khatar soo wajahan tahay magaalada tal aavib ee caasimada waxaa la arkayay iyaga oo dad badan ay kala cararayaan muuqaalada ugu badanna waxaa laga soo duubay dhinaca magaalooyinka xeebaha dhaca maadaama halkaasi la tuhmayo gantaaladay ugu badnaa in caawa lagu garaacay waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan qaar ka mid a gantaaladaasi in nidaam difaaciidyada ay ka baxsadeen oo ay ku dhaceen bartamaha magaalada afhayeenka ciidanka iskacabinta falastiiniyiinta ayaa warbaahinta la hadlay waxa uu ka warbixiyey khasaarahay gaarsiiyeen ciidamada israaiil saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxauu yidhi saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxaan burburinay lixdan ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidanka israaiil oo toban ka mida ayyihiin kuwa ciidanka lagu daabulo waxa uu yidhi waxaynu ku ciersanaynaa ciidanka meel kasta oo ay joogaan isku dhacyada cadowga ayaa waxay ka soconayaan meelo kala duwan oo marinka khaza ah waxaa kaloo uu yidhi kuwa duulaanka soo qaaday iyagana ma burburinayaan ee annaga ayaa burburinayna dhammaan ciidankeennana waxay diyaara u yihiin inay sameeyaan howlgal kasta oo iyaga ka dhan ah sidaas ayuu yidhi afhayeenka ciidanka iska cabinta falastiiniyiinta oo warbaahinta la hadlay

حفيز كورباه انت فلسطيني انت مرن يا ايه ايه انت رضا ضدك شعب كي كل هذي دجال كصعونة يا ايه إلا ايه يا فرتن يا ايه شن مالن إني جاري يسدح كن ايه يسدح ايه بقول الروح شن كن يلح بقول كم وعرور سدح كن شن بقول يكنتم كم إذا نواهون تلفيشن كالجزيرة يا ايه سداس باهيي ايه ديوان كان إلى صوب بندقي وحكوجر شعبه وما أنت اللي جود له حافظ خان يونس مارين رفح ودين دين عا كونفرد عا حافد البرويج حراد اللاقو مغا عابو نسيراد اي حراكا لو او لي لابرتماها مارينكا غزا دقا اللي هندا وحي شاعي كقاذين ان قنطا لذي او اي كوغرا عيان مغالا دا تلابيب او عاصمة اسرائيل سيدا زو قلنا عيدن كا اسرائيل وحا اي ماان كوغرا عين مغالا دا نسيراد عابو هل كاسو داد بدان او ريدا haddiiba maanta ay la kulmeen khasaare intaa la eg oo saldhigii muhiimka ahaa ee ku yaala dhinaca koonfureed ee lubnan laga burburiyey gantaalooyin badan lagu harqinaya magaalada talaaviv iyo magaalooyin kale oo dhinaca xeebta dhaca marwalba jawaabta ay bixinayaan israiliyinti waa la yaqaanaa oo gantaalo ayay ku harqiyaan magaalada khaza waynu arki doonnaa saacadaha soo socda jawaabta ay bixiyaan oo ay ku bartilmaamaysadaan goobaha dadka rayidka ay degan yihiin وحال سي اللي لو قد يا مروى الباب دقالك كا وقويقة كالسعودة إنو قوي عدد إنعا كونفريد وحنا لليه هيد دقالك وقويقة وحا كحيوك بدنان دونا كنقى سارة بدنان دونا دقال لنعا كونفريد كدعا وزير كعفمات كيد دولادة تركيقة فهرتين كوكا يا ورباهم تاوشيقاي إن لحظن يكو كمي ذا بوكان نذي يا لعز بتالا دا مارنك غزة إن لقيا مقالا دا أنكرا يدو إلا سعودان أفرتن إيا سغال روح أقرابدو دا أه. waxaana bukaanada la sheegay in lagu daaweyn doono xarumaha caafimaada ee ku yaala magaalada ankara ee caasimada dalka turkiga oo dowladda ayaa arintaasi dammaanad qaaday madaxweyne erdoganna waxa uu yihi maanta waxa ku dhacaya shacabka muslimiinta ah ee falastiiniyiinta haddii aan indhaha kaliya ka eegano oo aan daawano birrima xakamayn doono argagixisada gudaheena awooda ku yeelanaysa oouu kala jeedo israel madaxweynaha <muchas> dalka maraykanka jo biden ayaa warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca uu ka qaaday in ugu yaraan rajo weyn uu ka qabo in la isaga soo dhowaaday sidii hore oo qorshaha isdhaafsiga maxaabiista uu ku dhow yahay in la saxiixo madaxweyne jo biden ayaa sidaas usheegay warbaahinta la taliyo saro katirsan xafiiska madaxweyne jo biden ayaa la filayaa inuu booqasho u ku tago magaalada talaabiib ee caasimada israael sida uu baahiye wargeyska axios waxaana uu doonayaa inuu kala hadlo in dagaalka aanan lagu baahin dhinaca lubnaan oo gardarada ka imaanaysa dhinaca xisbullah aana dheg jalaq loo siinin dhinaca kale kooxaha xootiyiinta ee dalka yaman war cusub ayay caawa soo saareen oo waxa ay yidhahdeen waxaynu galnay wiji cusub oo dagaal أجنبي كاستا أو إسكودا يا إنو كوسو حد كود ببي هي نانا وينو لدى غالا ميدونا وينو أفضو وأنا لا حساب تميدونا سيدا سوى حي رميجر جنرال محمد القادري أو عيدا كدفاع حيبها إي غوتا إذا إيه مدى بدى إي كاترسن جب هادا أنصارو اللي لي راهدو أو هوستك تحوتين تدى الكيمن وحكا لو يري وحي دونا ويركلا لو أن كبرت الماميسان إنو مراكيب تدى غالي إسرائيل يكوى غنعسي كوسغن بيها بدعس وكالا دا وراركا اي بلومبك وحبا هيني سا معلوماتكا كسابسان مركبكا اي أفضو كوحا حوتين حو تا دالكا يمن انو ابو ريب بغلين كلا او عصوب وردنكا كا, كا سورة قلنا اي تا قوبالكا سيني كد اللعان كوحا كلا او او غيران افضبان اي مراكيب تاقناع سي اي حالكا سي اديك سن تاني وحل هاي وحي سارة او سيقا دي كاري سا والوال كحوغان اي كواد انا او كسو كرنا برنامجي دي نكلا ايان كوغلا وداق دونا انشاء الله سنين نبت قليو